madaxweynaha maamulka goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta si diiran loogu soo magaalada Baran ee ka tirsan gobolka Sanaag. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu daaranaa xariiqka jirka mashruuca horumarineed oo maamulkiisu ka hirgeliyay magaaladaasi. Markii uu madaxweynuhu soo gaaray magaalada Baran ayaa waxa halkaas ku soo dhaweeyay kumanaan ka mid ah shacabka magaaladaasi, isagoona ugu dambeyntii loo soo galbiyay qasriga Sultan Siciid Sultan Cabdisalaan, waxana uu goorayntii halkaas ka hadlay. Maanta halkan waxay noo tahay munaasabad weyn aan ku soo dhaweeyayno madaxweynaha Cabdiweli oo safarkiisii u horreeyay intii madaxweynaha ahaa maanta halka ku yimid. Wuxuuna soo booqday oo u socdaa dalkiisa iyo dadkiisa, halkaasoo mashaariic badan uu ballan qaaday beligu musharax ahaa. Madaxweynuhu halka noogu yimid isagu musharaxa ballanqaad buu sameeyey. Maanta mirihii ballanqaadka uu ku sameeyey uu maanta halkan ugu yimid. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaan u malaynayaa halkan gobolkan waxqabadkii ugu horreeyay ilaa Soomaaliya ninkii ugu horreeyay wax ka qabta Cabdiweli weeye, waayo Soomaaliya hal warshad baan u malaynayaa lixdankii dowladdii Cabdilaahi Qabeeniye ka mid ahaayeen. Wax dambe ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa maamulo wax waxqabad ama horumar oo madaxweynuhu u horreeyay ee dalka wax ka qabta. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyeynaynaa waxqabadkaaga iyo midhaha wanaagsan oo aad dalka iyo dalka waqtigan ka dhammaystirtay. Aduguna maanta ina soo diyaargarowday inaad ku dartid wixii ka dhiman iyo wixii aad ku diraysidba. Aad baan kugu soo dhaweynaa. Intii aan soo maray oo aan hadba meel istaagaynay ee Cawsane midigale rad, iyo intii aan soo maray oo dhan, iyo hadda oo aan nimid magaalada Baran, soo dhaweynihii isdaba joog ahaa runtii oo aan isweydiinaynay populationka hadda Baran aan ku aragnay arday iyo dadba runtii dadku aysan haysan dad intaatira leega inay magaalada degan yihiin. Runtii mug baa ka muuqda, isbeddel baa iga muuqda, dad isan shacab ha noqoto. Soo dhaweynta marka ilaa xadkaas runtii oo ehelnimada iyo wanaagga tirada badan iyo ka muuqato jacaylka gaarka ah, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa suudan adiga iyo dadka iyo deegaankaba. Runtii wax kasta anigu aan qabanay, dabcan laa shucla waajib weeye, wixii dowladdu ay ahayd inay qabato weeye. Haddii runtii adiga iyo dadka reesaha aysan laftigoodu guddigo u noqonin wixii ka qabsoomay Sanaag ma aysan qabsoomtayn. Dadka daraafgareynayay daba taagnaa socday, ama ceelal ha noqoto, ama waddo ha noqoto, ama jacad ha noqoteen, cidda mar walba ilaa guddoomiyada baarlamaanka ilaa mas-uuliyiinta kale oo dhan iyo shacabka laftigiisa oo mar walbaaba nagu tirtirsiyayay in dalka wax loo qabto, in isbeddel la suubiyo. Iyagay ahaayeen maadagaamaad ayagaa iskale anagu saan sheego waxay ahayd toosin iyo tusaalayn iyo hagid unbaa waxaan ku qabanay insha allahu salmugii waa isku wareysan doona.